دا وعيها لسا ايو ليل دانيا هي جنرال فيصل عبد بوطان سيدا الى ورديوهو سي اي نوحاكي تيين كواسي هو اي هو انتو بوغيستين حبسيقاها اساق ايو سراكيل كاليه او كاترسان عيدان كسومالي لان مدبلي يتضبع عشاها او تليها كاني قعانتا هو انتا كوچيروه ايا وحا او ليل دانيا هي دباتو ين يتعديه كالدوان كواسي هو بني آدان تي نمادا كبحسن أين هو انتو كل معامل ييهن محابيستا اي كاقبتين عيدان كسوماني لان ساعده يوغدن بيي ايا وحا اسكسو دبادعا ايا ورر دي لالي وكايمانا ايا سراكيشا اي قعان تاكو هيان هو انتا مغالادا لاسعانو سيدي اي وحود عين ايو سيدا اوكالي فاحفاهن دي رادا او اي ورباهن تا حقوقا الهشي ايا ينوربحن تينن دبول كاكرغينا لاس عانو مدبلي يتضبع عشاه وحا محابيس كواها سيلورا دقموها آن ونكسنين تلياياشي نبتقليا دا يحسلوني دي دا إلاليني او هركا عايو جنرال فيصل عبد بوطان او آن إلائي حدا سي رسمية لوغين سببها هو انتا او قعانتا او قلعي يوليبا سببتا اي سومالي لان وان وان اما ويرر وغيلي لادا هاي دعدا دي لباكون لباتان اي صدح شان اي لباتان كي بيشي سي دي حسي يشي وحا اسكسو دبدا عايي تان ايا مالين تاسيه ورر دي لالي كواسي وكو سابسان محابيس دا قعانتو دا كو جيرتا جبهد مغالا دا الله سعانو كواسي واي قورتا ودي رايين انتي وقو بدناي دي اي قعانتا كو ديجين عيدان كاسو مالي لان يدو اي سراكيل سرسري كو جيرتي كواسي ونبت قليا دا اي حسلوني دا مغالا دا الله سعانو دي يقو دهان با باريقا قبل قصول سيوين قعانتا وقو هايي سدي دي سندو دي اي نصور دعفناي hase yeeshee waqtigan haadirka ah ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal heshay iyo goob joogayaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ay gacanta ku hayaan uuna koob ka yahay general faisal abdi bootan in jidil xoogan loogu geystay jeelka magaalada laascaano kaasi oo maadaama ay si weyn ugu ciil qabeen intii ay gacanta ku hayeen ba ay ku wadeen ciqaab kala duwan oo aan xad lahayn goob joogayaashu sida ay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen general faisal abdi bootan ayaa saacadihii la soo dhaafay jirdilka waxa ka soo gaaray dhaawac xoogan isaga iyo saraakiisha kale ee maxabiista oo jabhada magaalada laascaanood ayaana si aan kala sooc lahayn ay u jirdilayaan hase yeeshee taliyaha kan ayay si gaara u bartilmaameedsanayaan maadaama uu ka gacan sarreeyay maalmo aan tiro lahayn nabarrada tan oo kasoo gaaray taliyaha sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen jeeniga dabadiisa ayaa waxa ay sababeen inuu miyir doorsan galo ilaa iyo haddana xugo kale lagama helin kuwaasi oo sheegaya inuu helay adeeg ama gargaar caafimaad noloshiisa iyo geeridiisa saraakiisha kale ay gacanta ku hayaan oo ula sinaa jirdilka iyo sidoo oo kale ciqaabta ay u qoreen jabhada magaalada laascaanood maxaabiista gacantooda ku jirta ayaa iyagana ay sii darsanaysaa xaaladoodu sida goob joogayaashu ay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen waxana iska soo daba dhacaya tan iyo bishii 8-aad 2020-keedii warar dhiilali oo ka imanaya maxaabiista gacanta u gashay huwenta Soomaaliland ayaana ilaa iyo hadda oo ay ka soo wareegtay bil iyo 17 wax jawaab ah ka bixin guushii ay istareensiyeen jabhada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanta ku haysa taliye Faisal Cabdi Bootan oo ahaa sarkaalka ugu sareeya ee huwenta gacantooda ku jira sida oo kalena ugu saameynta badnaa ciidanka Soomaaliland ayaa waxa aynu warbixinta taxana ah ku soo gudbin doonaa sidii loo qabtay cidii ka dambeysay qabashadiisa iyo duruufaha uu ku maray magaalada laascaanood intii uu maxbuuska ahaa